magaala xebeed berbera ayaa habeenkii xalay ilaa maanta qaybo badan oo kamid a waxaa ka maqan korontadii, taasi oo sababteeda lala xidhiidhiyey mishiinno yaalay agagaarka dekedda magaalada berbera oo qaybo badan oo ka mid a magaalada berbera dabka siin jiray ay shirkadda dekedda berbera maamusha ku wargelisay mas-uuliinta wakaaladda korontada ee magaalada berbera inay mishiinadaasi goobtaasi ka qaadaan, maadaama goobtaasi tahay goobta ay xooluhu maraan, iyadoona hadda uu bilaabmay dhoofka xoolaha nool. mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo iyagu goobtii mishiinadaasi maanta laga qaaday ay ku sugnaa ayaa warbaahinta la hadlay, waxaanay ka raalli geliyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada berbera in layrkaasi hawsha noocaasi loo rarayo islamarkaana si dhaqsa ah loo dhammayn doono, iyagoona ugu baaqay dadweynaha in muddadaasi kooban ay samraan. waxaanay sheegeen in habeenka caawa ah fiidka laga yaabo in dabkaasi loo sii daayo qaybaha magaalada berbera ee dansan. waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera mudane cabdishakuur maxamuud xasan cidin. waxaan aad ugu mahad celinaynaa shirkadda korontada magaalada leerka siisa oo runtii maxaan ku yaadaa adeeg reer berbera abaal guweyn u hayaan. sababtay ugu hayaan waxa weeye waxay helaan dab 4 saacadooda, waxay haystaan qiimo dhimis aan dalka jumhuuriyadda soomaaliland iyo soomaalida aanay haysanin oo ah qiimaha ugu hooseeya oo 0.39 iyadoon bil barakaysan ku jirno oo ay xagaa tahay goobtan oo isteeshinka ugu weyn ah waxaa looga raray duruufta xoolaheenna, maadaama xoolihii la furay oo xooluhu iyo guuxu aanay isku gelin awgeed baa looga raray. marka iyadoo dalka iyo qarankaba mudnaanta koowaad ay yihiin xoolaha nool ay yihiin, waxaan leenahay dadka reer berbera ha u adkaystaan, rabadaanta waliba ha ku samraan, ajar badanna way helayaan. waxaa laga yaabaa in gelin hore iyo gelinka dambeba in leer la'aano. waxaan ku dadaalaynaa in insha allahu fiidka uun leerkaas soo dhaco. runtii waa garan karaysaa power station intaasoo sano meesha yaallay oo shaqaynayay raristiisu inaanay sahlanayn. marka haddaan ugu mahad celinaa hawadeennadan oo shaqo adag haya, runtii shaqo adag haya, dadka reer berbera waxaan leenahay adkaystoo ku samra. maanta waxaan joognaa afaafkii dekedda, waxa weeyaan gatwaygii ay xoolaha jamhuuriyadda soomaaliland ka dhoofaya ay ka dhoofi jireen magaalada berbera. markaa maadaama mawsimkii xooluhu bilowday waxaa cidhiir noqotay waddadii, markaa waxaa loo banaynayaa in qayb ka mid a meel mishiinadu yaalleen, mishiinada layrka ee qayb ka mid a magaalada shida, iyagoo iswaafajinaynaa in maxay tahay aanay joogsanin ama xooluhu inaga xanimin, magaaladuna aanay layidhi waayin. waxa weeyaan waxaa maanta maamulkii gobolka iyo degmada iyo maamulkii warshadda layrku ay maxay tahay gacanta ku hayaan in la raro 3 mishiino waaweyn oo kala badh magaalada maaratay shidayay, waa meel fiican oo inoo maraysa. runtii waxaan rajaynaa insha allah ilaa maanta gelinka dambe inay laydku inoo baxo. markaa dadweynaha reer berbera waxaan rajaynaa inay dulqaataan. guddoomiyaha gobolka saaxil jineer axmed cismaan xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si faahfaahsan uga hadlay sababta keentay dablacaantaasi ku habsatay qaybo ka mid a magaalada berbera, isaguna baaq culus u diray dadweynaha ku dhaqan magaalada berbera. waxaanu dadweynaha shacbiga reer berbera ku wargelinaynaa in warsaacadaha uu layrku ka maqnaanayo oo maanta u badan gelinkaa hore ilaa galabnimada, waxa weeye warshadda halkaa laga qaadayo oo ah duruufda ay keentay oo ah meesha ay xooluhu marayeen, xalay 4,300 ku dhowaad geela ayaa dhoofay halkaa. markay marayeen dhibaato badan ayay kala kulmeen, maxaanku idhaahdaa mashiinadii xinkoodii, xoolihiina hadday inoo furmeen oo waxaa la filayaa xoolo aad u badan inay bishan hadda ee berita kowda ah inoo dhoofaan. waa inaynu markaa weelkeedii sii samaysanaa, waa inaynu maalin saacadaha ay warshaddu xoogga culayska barasharkan ku saarnay ee aanu ku nidhi mashiinkana ku qaada, isla markaana markiiba rakiib oo dadkiina u shida, saacadaha laydhku maqan yahay inaynu u samiro ayaa innagana reer berbera aanu ku wargelinaynaa kana codsanaynaa. waayo waa danteenni weeyi, waa bil rabadaan, waynu ognahay culays iyo haraad ba inay leedahay, waan ognahay dad waayeelihi inay jiraan, waan ognahay ganacsi fara badan inuu ku xidhan yahay, laakiin waxaynu maxaan ku dhaha duruufteenniba saamixi weyday inoo saamixi weyday in mashiinkaas halkaasi yaallo. halkiisaynu geynaynaa waa la qaado. hadda waad arkaysaan durba rakibaadii sida qaybtii horeysa bilaabmaysa, insha allahu waanu noo shidmi doonaa. maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera.